wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga maamulka Galmudug oo muddooyinkii ugu dambeeyay wacyigelin ka waday deegaanada maamulkaasi ayaa kulan lagu wacyigelinayo bulshada deegaanka Balecad oo hoostaga degmada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi ugu qabtay dadka reer guuraaga ee ku dhaqan deegaankaasi Balecad. kulankan oo mas'uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo saraakiisha ciidamada booliiska maamulkaasi iyo ururada bulshada rayidka ay ka qayb qaateen ayaa ujeedkiisu ahaa sidii dadka reer miyiga looga wacyigelin lahaa xaalufinta dhirta oo dhuxusha ay u isticmaalaan iyo sidii loo dhowri lahaa dhirta iyo duurjoogta. qaar ka mid ah bulshada reer miyiga ee ku dhaqan nawaaxiga deegaanka Balecad ayaa la wadaagay mas'uuliyiinta wasaaradda deegaanka Galmudug kaalintooda ku aadan dhowrista dhirta iyo duurjoogta. go'aanka gaarna wuxuu ahaa qofkii jaraa dhirta ee lagu qabto in 2 bilood oo xariga soo dhuxulka shiday ama jaray geeda la arko 2 bilood oo xariga iyo $200 oo ganaaxa inaan xukunkaas inaan ku ridno. sagaarada qofkii hal sagaar dilo caaw inta ku dheelmada sagaar dila ama xabad ku soo dila $200 iyo bil xariga hulaa aan loogana qabayn. deegaanka qabanayay dadka qabanayay bulshada deegaanku ka kooban yahay oo isku la socota qabanaysa oo saxiixatay oo qoraalkaas gaartay maamulkuna waa fulinay. annaga dumarka markaan nahay geedna ma gooy karno laakiin geedkii la gooyo waa soo sheegnaa meeshii wax ka qaldan yihiin waa ka warranaa socodkiisa waa badinaa oo waa goobnaa. annaga hadda geedka wax badan baan ugu aadanaa qofku haddii geedka inta la gooyo aan la soo sheegin qofkii soo arkaa uu qarinayo geed meesha kuma hareen laakiin in la soo sheego oo la ogaado oo qof walbaaba meeshuu joogo uu ka ilaaliyo ayaan horta annagu xagga dumarka haddaan nahay hooyooyinka ayaan kaalin ugu leenahay ama dumarka oo dhanba. xasan quuriye taliye ku-xigeenka booliiska Guriceel iyo mid ka mid ah aqoon-yahanada ka socday bulshada rayidka ayaa kula dardaarmay dadka deegaanka Balecad dhowrista dhirta iyo duurjoogta. hal qof kaliya ama 2 qofood kaliya report laga sugaa wax badan ma tiri karo. intiinan meesha fadhisa wasaaradii waa aragteen maanta idinka leeyahay ku shaqo lahayd deegaanka waxaa la rabaa telefoonada inaad ka qorataan beer shaqsi report-ka u siidaan qof walba markuu arko inuu la xiriiro si report uga helaan deegaankii waxa ka jira. saaka duulaankeena waxa kiciye in nimaadno ninbaa waxa li badar intuu ka dhargay wuxuu isla caloosha ka jeexmay oo dhabarka ka jeexmo bac siyo dhabar wadaan ba ku xilhay dohdan waxaan awal noogu qiimaysnayd inaan dhirta la taaba karin la jari karin oo waliba waxaan lagu yiri beeliba meeshii degan tahay waxay ku dhigtaan sumadii xoolaha kala lagu dhigayaa waxay ku faanayeen oo deegaanka loo sheegay qofkii geed gooyo ma geedka sumadda la taabanaysa cartaabo macnaheedu maxay tahay waxa u qiimaysnaa geedka hadduu baabao asaga noloshiisa inay baaba'ayso waa wixii aan sugayno fiicnaa way qiimaynta hadday haysteen meeshii cirkii laga filaya ciryaama mar ka timid annagu xaggi joogna nolosheega waxaa la yiri waxa laga helay maxay ceel la helay maxaa laga helay Balecad maxaa laga helay kuwa dhirtii jaraya ma meeshii ay weligood ilaali jireen hadda kaas maaha deegaanka waa korkodimaad kuwa oo culus korkodimaadka marka la qabto hal iska dhiciyo. daahir Cusmaan Nuur agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda deegaanka Galmudug ayaa bulshada deegaanka Balecad ugu baaqay inay si laba jibaaraan ka hortagida xaalufinta dhirta ilaalinteeda. waxaan rajaynaynaa haddii inaan laga tababaro inaan idinka siino ma garanaysaa idinka warqabno idinku wacyi gelino idinku imaano dib dambe haddii inaan la ka dhigo ka horna waxaan idinka rabnaa inaad guddi dhirta gooni u ah sii saartaan oo haddii tababar u soo baxo ayaga loo tababaro yaan idinka codsanaynaa inaad dadaalkaas sii muujisaan. sidoo kale duurjoogtana ayadana waa la mid guddi noocaas ilaaliya oo Balecad ay leeyihiin ayaan idinku boorinaynaa idinku dhiirigelinaynaa inaad samaysaan. guddi waa samaysateen laakiin guddi hoosaad noocaas inaad sii samaysaan waa qodob. Cabdiraxmaan Cali Diriye Cabdiraxmaan Mideeye Hirshabelle TV magaalada Jowhar.